في بلادنا هذا مدارس تبشيرية وكنائس ودنك كنيسوين باكو يالا وأكتي انتا يدين شيء ما يمكا دوكسية كريستانية كو يالا oo lagu barto kiristaanka waxba dhagaha taagina in badan oo idinka mid way ogyihiin sirdoonkiinuna aad u waruga haya laakiin ma sheegtaan hadhow baa odhanaysan xaggee ka jiraan kuwii hore u caanbaxay iyo abaarsa tijhamoodina inaan ka sheekeynayo dee habar waliba way taqaanaa kuwa maanta wixii ka soo baxay halkay ku dambeeyeen wax badan oo kamid ah waa la ogyahay meel walba internetka waxa yaalo way ogni waxa laakiin sidaas oo kale isla lamid ah haddaanu baraka dheeraynba waliba ka baadiriye Mareykan haystee mid baadiriye Kiiniyaan ay haystaan baadiriye macallimiin lagu sheegay oo Kiiniyaan yaan muslim baa loo bixiyay yaan kaasi hadduu abaarsa tij la baxay kani wuxuu yidhi al-muslim as-saghir waa muslimka yar buu yidhi macnaha islaamkan ku barayaa buu leeyahay meeshani barigeedu cusbayd waqtigaan masaajidka suuqa ee nakhil ka hadli jiray ayaa ribood la iga keenay gidaaradeeda waxa lagu wada sharaxay bariga kuwii galay ee macluumaadka ka noqday ay noo sheegeen gidaaradeeda waxa lagu wada sharaxay quraanka kariimka macallimiinta dhigayna waa baadari bal hadda u fiirso adigu inta sarcaadkan baleeg waqti ka dambeeyay ayaa ragil baxa oo Yurub ka yima aqoonyahana ku dagsooma carruurtooda ay geystay ma aha wax maanta bilaamaya muqarrarkan baa loo sameeyay baleegada waa boogto uuladii u horeysay weeye halkan waxa lagu barayaa Ciise inuu yahay inankii Ilaahay Ciise waa Ilaah 12 rasuulna uu leeyahay iyo iskuul kristaan iyo bilaaya lagu barayaa halkan waa dhugmati aanu haynay muddo sanawaada ragii noo keenay raqayuurinay haayeen waalidkii la midka ahana way u digeen carruurtoodina hadcad bay ka kaxaysteen cid walbana way u sheegeen laakiin lagama hoos qaadin maanta maxaa kugu cusub mar kale waalidkii soo qaylinayaan waalidku dee culimada ay aqoon moodayaan culimadu haddii hadli weydana waxaan inay sax yihiin bay u qaadanayaan iyaga ayaa soo daabacay nuqulkan muqarrarka awlaadooda loo dhigana iyaga gacantooda kaga soo sawiray baraha bulshada ay dhigeen iyagoon anaga noo keenin meelaha ay waalidka komanka ay ku kulmaan baa la dhigay dabeedna rag qayuurina dhex dhigo yiri balaga waxa ubadkeena loo akhrinayo nimankan yaan muslim had baa loo sameeyay Soomaali sheeganayo dhuuni raaca waana niman marar badan in nasigay xaafadahan niman wadaadada u yimaadana waxay dhul baloodhan nasiya oo nu iskuul haya idinka dhisno waxay ku dhaaneen nimankii manhajka wadataan waa maxay waa Kiiniyaan bay dhahay waa Kiiniyaan Soomaali baa horkacaya dhulkii way taabanay isagoo waqafa la siiyay in carruurtaada lagu kiristaameeyad waqaf u bixisay laakiin Ilaahay xaqiisa laga qadari waayo ninkii wuxuu war dhulkaygi waan ka noqday buu yiri sidii bay ku baaqatay hal soo maaragtay hadda walaalkii waxay ku yiraahdeen hoy muqarrarkan anaga iska haysanay carruurtiinu shaqo kuma leh hana ceebaynina iskuulka ceebaynina ku yiraahdeen waalidkii baa ka ku yiraahdeen abuga magaciisa maxaa aan bagaranayaa anu Ingiriisa waxa weeyaan smart post combined poster wala grade 3 ardaydii baa buugii la timi guriga dabeedna waa laga sawray ardaydii intay gurigoodii keeneen ardayda muqarrarkii dugsigii bay la tageen fasalkii keena baa la dhab oo laga qaaday laana waa tan la geliyay bulshada Soomaa uu fashilmay tabadal loo yaqaano heema ayaa la dhigo lagu iibinay buugan rag baa u tagay buugii keena bay dhahan nagay arbuuki waa tila joojin naga tagay ku dhaadeen antarka wasa la dhigtay khiyaano dacwo Soomaa laakiin ninkii dacwada ariga ka ilaashan jiray dacwada khiyaanadeeda uu yaqaano wax yaraan ka yaraa akhriyo meelayaan soo yara turjurnay waa inaad raacdaan awaamirta Allah ana Ciise Jesus baa ugu wada horeysa meesha ku qoran iyo saliibkii waaweyna iyo kaniisadii bilaayo wax kasta laga sheekaynayo waa inaad akhridid beebalka u tukataan caabudaan waa Ciise la caabudaya tagtaan kaniisadaha oo qabataan waxa Ilaahay doonayo inaynu qabanno waa kuma Ilaahoodu waa Ciise waxay ka sheekeynayaan dhalashada Ciise meesha ku dhaaso magaalooyinka Yahuud bay dhaadeen anigu magaalooyinka Yahuud ma naqaan Falastiin baa u dhaqaan Ciise waxay dhaadeen maalin ku yiri atbaacdiisi ina Mariya waxaanu tagaynaa harooyinka doon baa la fuulay iska sii raaca buu isagu buuraha yareer buu tagay dabeel baa ku kacday Ciisana way u baqanayaan Ilaahoodii bay u baqanayaan Ilaah loo baqanaya caabudayaan dabeedna doontii baa dabeel ku kacday iyagoo yaaban buu Ciise wuxuu soo muuqday dunidii oo socota isagoo biyaha dul talaabsanaya dabeedna markay arkeen ayay isiraahdeen biyaha liqi sida cabsanina doontii buu soo fuulay dabeeshii baa iska tagtay waxaanu ogaano taa lagu tusinayay inuu waa Ilaahay isagu iyo dabeecadda ka xoog badan yahay halkan ayaa lagu dhigaya halkan waxay kaga sheekeynayaan nolosha dabadeed iyo soo noqoshada Ciise iyo Maari Heblaaye iyo kaloo israacay oo xabaalaha qabriyada tagay oo Ciise ka soo baadhaya laakiin markii ay tagaan waxay ogaadeen inuu xabaashan ku jiro dhagax baana ku wareegsan Ilaah dhintay bay caabudayaan oo qabri lagu riday Soomaa carruurteenana waxay u dhigayaan inay caabudaan Ilaah dhintay oo qabri ku jira dabeedna malaa'ig baa u timid dhagaxii bay ku fadhiisatay way la hadashay gabadhiya waxay tidhi cabsanina Ciise Ilaahina wuu soo noolaanaya wuu soo noqonaya wax badan oo kale ka sheekaynaya oo fara badan halkan waxa laga sheekeeyay qiimaha uu leeyahay kiristaanka waxaad ilaalisaan kaniisada marka tagtaan adawaadkeeda
buugooda qisaasta ka sheekada ka xadiidkooda miiskooda beebelkooda waxoo dhan baraka ku jirtee ha baabiinina dhowra halkan waxay kaga sheekeynayaan markay ciise caabudayaan sida loo tukanayo sida dhaha adimada saadhaha jilbaha dhaca caynka dhaha ku caabuda ciise guriga iyo iskuulka iyo kaniisada de ma wada akhriya waxoo dhan anigu tusaalan baan uga jeedaa dhugmatigoodina waa kan weligiinba gacanta ardayda ka ururiya maktabadana andarka dhiga xogtiinu yaa binta sunduuq khabarukum fi suuq sirtaa waa fashilantay waxaan leenahay laa wujuuda lihada al-iskuul laa wujuuda fi ardina fi hadihi almadrasa madrasadaas ee waxaa halkaa ku qoran aanan soo wada koobi karaynin oo waxaa halkan ku qoran aanan soo wada koobi karin wujuud kuma yeelan karaan waddankeena dawladda iyo salaadiinay wujuudka ka tira inay dalkeena wujuud ku yeeshaan ka tira dalkeena inay wujuud ku yeeshaan oo meel kamid laga arko waa shabakad badan maalintii ninka wadaadka waramayeen adduunyada meelo badan baan ku jirnaa bay dhaadeen waxa kale isweydiin leh manaahijta waddanka waa la kontaroolo waa tan la bedelay manhajkan lamana bedelin idinama kontaroosho bal hadoo fiirso wasaaradaha ku shaqali bal ha ogaadaan arrinta manhajkooda idinama daba gasho waa kan idinama eerto haddii malcaamad quraan la furayana waa la fatashaya manhajka waa la baaraya xaggeen u soconaa meeshan aadina waa halkii jawaab baa idinka rabaa yaa akhwaani anigu waxaan leeyahay wallahi maadaama yaqac hada fi bilaadina ma lana min cudrin linaskut waxaa waddankayagii ka dhacaya wadaado waxaa waddankeenii ka dhacaya xaq maan u leenahay inaan aamusno cudurdaar maan u haysanaa inaan aamusno wallaahi rag badan oo wadaada igula iska caamo wallaahi rag badan oo wadaado og ayaa la igula iska caamo hadal masaakiin mala aniga naftayda yare ilaahay haysto ilaahay leeyahay bay u baqanayaan mala laakiin naftayda dhiiga in lagu ilaaliyo aqeedada iyagu ma dareensanaya waxaan idinku soo gabagabeynaya kelmad 6 meerisa oo aadan sunne meerisyadiisa kamid si aan minbarka uga daadago caruurteena dhumayso dhurwaagi guranayo kuwa dhoobiga gaal iyo kristaan dhaqanayo haddii dhiiga dhaqaaqiya qalbiga dhiidhi ku yaalo hurdadoo la dhakooliyo dhuniga maydin cunteene dhallaanka la sabayo dhiciyay waddankeena waxaan dhuunta marayna دون كارلا يسمى قوره وبالله تعالى توفيق